adigoon waxubin been laguma hadle waan hubayo lasxaanood gabeeyoy u tahay adigoon waxubin been laguma hadle waan hubayo lasxaanood gabeeyoy u tahay habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalla asxaanood laga helaa habla qurux hubkaad iyo hawlkarnimo loo hibee yalla asxaanood laga helaa hooyadii geesiyada haybadale dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo hooyadii geesiyada haybadale dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay halka taariikh daweyn horay looga qoray huri maayo taariikh maalmaami karo halka taariikh daweyn horay looga qoray huri maayo taariikh maalmaami karo habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buuhood le hodan ku tahay habka dhaqanka iyo hidaheena iyo horweyngeelay buuhood le hodan ku tahay hooyadii geesiyada haybadale dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo hooyadii geesiyada haybadale dhashay halgamacaanahiyo sooley hedha sooley sooley hedha sooley hal abuur gabyaba waa laga hagaadhay halyayadii daraawiisha lagu hirtiyo الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم
waxaan leenahay garaan
kusoo dhawaada ardaydu anigoo ku hadlaya diiriya saaxiibkay ku inkoobayo wadanka ka soo duukoobayo waxaad leeyahay kartaa dhalinyarada reer qaatay ee daafaca caalamka ka dhalinyaro ahaan waxaan xambaarsannahay aan ku sheegaya ummadda Soomaaliyeed mabda inaga wada dhexeeya oo ah difaaca qarannimada ummadda Soomaaliyeed oo aan u dhimanayna
muujisay soo dhaweynta garaadkeeda qaaliga jaamaca Ismaaciil Ducaale garaadnimada xafladii kala guuradiisa iyo tobnaad ee kasoo wareegatay aasaaskii Khaatuma State of Somalia runtii xafladan oo ay si wada jir u qabteen jaaliyadaha Central Europe sida qiimaha leh ay kusoo wada qayb galeen dhammaan wadamadaasi runtii waa soo dhaweynayaa waxaana leenahay kusoo dhawaada gacmo furan sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa kooxda fanaaniinta oo runtii caawa ah runtii martida ugu yihiin fanaankeena weynaimaada mahlaac habeenkeen sicid shiiro runtii waad ka maqan doontaan iyagoo caawa waxay martida ugu yihiin xafladana way kala soo qayb galaan sidoo kale waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursadan soo dhaweyn inaan soo dhaweyno gaaraadkeena qaaliga garajaama gara Ismaaciil gara Ducaale inaad ku soo dhaweyso xafladan ay runtii kulligeeda oo ay wada qabteen dhammaan wadamada isku yaaba Central Europe oo wadanka Germany oo martida leeyahay wadanka Holland wadanka Belgium Switzerland Austria iyo Faransiiska waxaanu leeyahay ku soo dhawow gacmo furan ku soo dhawow caasimada runtii aynu caawa joogno wadanka Germany oo runtii aanu wajahnahay gacmo furan ku soo dhawow ilaa sugaya fadlan saayaya intaas ay idin codsanaya waa lansaki waa runtii gabagabadii looga egaa intaanan aan u yeerin gudoomiyaha martida loo yahay waxaa rabaa anaa ku darsaday maa la ogaado doorbaa gudoomiyaasha in looga dhaxaysiiyo anaa ku daray nin qaali loo waalay oo Soomaalida jeedii iyo diiday madaxdiiba cuntaday ku dhalataa intaa laga mashaa'une maamulkeeda niman baalaha waa reediga Sayid Maxamed Qurashi wiriye niman maqaawira oo ay martiday maamulkida bees digay kadiye iyo maawiil habiib dadku laga qaaday kumanaan makaankooda gara mawla loo kiciye marshaday ku socotiyo mashiinka awru nahaye marada walba ay soo tidwaa madaxda waawaade inta uu jafaalmireheeda wada loo marinayo masawdiisa miintiisa gabay meestirinayo xididkeed ma u dhiman walla dugna mayno aniguna ma dhaafsiin halkay mihindisa yeeleen bulshadeenna waa u muujiya meesha loo waday SSC-da midig iyo afwa ugu yimaadaaye aamin ka qaadan cawada soo markadayaaye midiyaha ku shuba waa wada meel loo dhigin matanaado ruuxii kukada been ka mariyaayo qofkuna maalintu noolyahaa loo u mahadsaaye mar hadduu ingego oo laftii madaxnimo qaato ma anfaco qoraahdii hadhow hadal la miidkaaye haybadii markaa muuqatiyo magaca soo mahday ee uu makhluuqii dhammaan lagu milgaynayo miindiskeeda adigaa lahaa madalligeedii kolkii madaxa loo soo martee miidda laga laayay maatidu kolkay diirratee madabka tuuraysay iyadoo magaalada la yidhi madaxa hoosgeeya iyadoo hareeraha marfaca looga wada miisay gudigii malaayiinta lacag loogu madahaashay ee dhowre magaceedu nimo diiday midhaheeda maarayntooda adigaa lahaa miindiskoodii iyo dagmideeya loo muuqo weligaa tuuba mawla kuma qaado waqtigii la soo maray iyadoo maase lagu koobin mar hadduu shacbigu yimid yahay maamulkula joogo mar hadday matalayaan bulshada kuwo la soo miray mar hadday madaariis tagaan ubadku meelaysan mar hadday saqiir iyo kabiir caalamka moolayso miyi iyo magaalada hadduu ii dalbado maalku malaayiintaas iyo hadday cadowga moosayso mar hadday haweenkii mashhadlaanin daminaynin alla ilaha haddeeraan mabsuud meel kuna layahay afartaa xismi ku jira iyo hadal mas-uuliyaddeed maskax ee qadiyadii miirati iyo malaf aqooneeddeed maamuuska jaamic iyo mahadintiisiide afarkala dardaarana haddaan meel iskala raacsho dhalin yahay mareegaha bulshadu beenta marinaysa ee meel wax lagu sheegay iyo muranka baandhaysa waa inoo mushkilada iyo dib iyo magacdinkeeniiye yaa maalis heeya iyo markuu dhiigi
jeerteena waa mudan warsangeli iyo misbaax kaaha ii baxee dashishada waa muunad ii gaara iyo muuqa dhaayaha managayaan afxumad iyo inaad ceeb ku malagtaane laba maamu weeyo abid kalama maarmeyne iska daa mataanaha harto midigta weeyaane isaaq baanan maagiisa rabin maalin iyo leyl joojisaan maalka iyo cayda mataanaada isimaa ilaahtaale madaxooda maandil iyagaa u helay moolka ka horoway siyaasadaha meelaha qarsoon laga maleegayo madaxweyne qorayaal leh baa loo igmaday miise mu'asib iyo imaamkuna maamulkan kale ee matanaha rag bay inoo hayeen miyigu taageera milatari iyo ciidamada dhaxanka leeraya dalaad iyo maqaalin intaa weydin mahashaane anigaa maroobiya anaa muujad iyo muuqle reerkayaga miisaanka dhexe weeye iyo maaska waylo mushkilad weyn inaad dibad ka miistaan mar haddaydan goobtii tegay maad oranaysid ku misra in maal iyo marmurba oo raaca afartaa xusmaashada iyo hal midhumade maskaxay mahadintiisiide mid kaloo dardaara inaad haddaan meel iskala raacso haddaan diyaada iskala raacso isumadahayin mara haddeer mahadnaq mooyaane idinkaa madhaafaana iyo way maxkamadeede idinkaa marshada noo haya iyo shacabka madaxeede idinkaa maraayada indhiya ma ah maqalkiiyo golo muuqleh goortaad gashaan marada soo dhoobtay ama aad fariin malinaysaan miidiyaha diiran midkiiniba midkii kala markuu laabta gelinayo ogaada markaasay shacbigu idinku maaraanen leerka ka yimi oo ku mugaane si kastoo mashaakila jiraan laysu mari waayo markashadu kor waayo marraguna maaha wadamaane malyun cadow inaad leedihiin geliya maakiina waatuu mujaahidkiina yidhi mowdka ka horoway waa hadal miisaan leh oon cidina moogayna maskaxdiinna waa inay dhextardaytumi mari mar inaad ismaartaan iyo inuu idila meel aado nimanbaa milmum iyo u dhigan yimis iyo taale midigta isqabsada oo dhigmiisa ku heshiiye waxaad leeyihiin ayaan ka soo qayb gala caawa sanadguurada 13aad ee ka soo wareegtay asaaska maamulka SSC Khaatumo runtii waqtigu aad u kooban dad badan oo haray fanaaniintiiyo jooga runtii waxaan jeclaa inaan soo koobo sidaad ka warqabtaan maamulka SSC Khaatumo waa maamul ka duwan maamulada kale waxaa la asaasay 2012 العالمين وبين التقديم على نور الله ودين صلى الله على نبينا وسلم marka hore waxaan doonayaa inaan idinku salaamo salaata islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu anigoo idinku horraysiinaya martii ay noo timi oo ugu horreeyo garajaana ismaaciil ducaale garaadimideeye iyo dhammaan inta kale ee ka soo qayb gashay xafladan iyo maamuuska nagala soo qayb gashay dhammaantiin waa idin salaamaya dalaan kadib waxaan doonayaa inaan soo dhoweeyo oo aan hadda ku soo dhoweeyo garajaana garaad ismaaciil ducaale garaadimideeye oo inooga yimi meel fog si uu habeenkan inooga qaato innaga oo ajaaliyadaha Soomaaliyeed iyo si gaara ajaaliyadaha reer SSC Khaatumo ee wadamada Central Europe intaasoo dhaweyntaa kadib waxaan doonayaa inaan marka hore halkan si lamida uga mahadceliyo bulshada Soomaaliyeed ee sharafta iyo karaamada leh ee meel kasta ka yimi ee xafladan caawa inagula sugan ee inala soo camiray ee inagala soo qaybgalay iyagana lagu mahadcelinaya leeyahay waa mahadsantihiin aad iyo aad bay u mahadsantihiin haddii intaan ka gudbo waxaan halkan ka cudur daaranayaa anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda SSC Khaatumo ee Jannay waxaa laanaya wixii naga qaldama wixii aad naga tabataan wixii sidii aad doonayso inaan ugu qaban weyno wixii awoodda tamale ay noo saarista weyno inaan muxadis idinka dalbanno inaad naga raalli ahaataan baan idinka codsanay haddii meel la isugu yimaado waxbaa qaldamaya dad baa isku dhacaya cid
arrin halka runtii mudan in laga caddeeyo oo ku saabsan arrimaha jaaliyadaha reer Soomaaliya Qaatumo iyo reer Puntland iyo reer Maarifid State oo asaga jaaliyadooda walaala ah oo dalkii iyo gudihiina ku walaala ah bannaanka hadday joogaanna ku walaala ah arrintaa waxaan doonayaa inaan xuso waxaa jira dhacdooyin badan oo soo maray deegaanada ay jaaliyadahaasi ka soo jeedaan wixii ka dhacaya Soomaaliya Qaatumo qayb bay ka ahaayeen jaaliyadaha reer waxaan leeyahay Puntland iyo reer Maarifid hadday tahay murug iyo hadday tahay maar arrinta hadda ka socota Puntland iyo kuulaha muxuu dhahayay carridkaan waxaan halkan ka caddaynayaa doonayaa bulshada Soomaaliyeed inaan u sheego in reer Soomaaliya Qaatumo ayaguna qayb ka yihiin haddii ay murug iyo maar labadaba oo hadday jaaliyadaha qurbaha tahayna wixii maali ay kaga qaybgelayeen waa meel ay galeen haddii ay tahay gudihiina wixii murug iyo awood iyo ciidan iyo carab loo baahnaa waa kaga qayb galeen taana waxaan doonayaa iyadana inaan dilaagaleeyo aan sidaa u caddeeyo insha allah haddii lahay waxaan doonayaa oon hadalkayga ku soo gabagabayn doona adigoo aan garaadka ku soo dhaweyn doono insha allah haddii lahay inaan ku horaysiinaya inaan intan guddoonsiiyo afar qof oo ka tirsan jaaliyadda reer ee Germany inaan afar qof halkan ku guddoonsiiyo hadiyad insha allah haddii lahay waxaan doonayaa inaan afartaa qof aan u yeero insha allah haddii lahay oo halkan uu yimaado qof kasta oo shahaadadaa guddoonsiiyo waxaan caddaynayaa qof waliba waxa uu ku mutaystay iyo waxa uu ku yeeshay inuu shahaadada halkan caawa ka qaato waxaan leeyahay Sahra Mursal Aadan inay halkan timaado insha allah haddii lahay Sahra Mursal Aadan halkan ha timaado halaynoo fududeeyo Sahra Mursal Aadan waxaan u yeerayaa hadda Shukri Ismaaciil Faarax شكري على العاوي الشيء المحلية شكري وأخويا شارية غير التقنية وإلى الولاء شكر وهذا الدولتين يا أولا محمد أولا حوزين محمد ونبي أولا وحكمي تايلولا واختارت شارية غير التقنية وكانت الجاهلة على نفس المرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم المغربين
السلام يا كل مرات المسجد الحال يكون كورونا صلاة الإسلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وحكوا هذا وهو فرحان بنا وقول أنا الدنيا ونحن الصوماليين وقالوا مع الهلال وهنجيب كم تهاي ونحن الصوماليين وحوي سيد الشيبو وبنتي عاون مصري اسمه بنتي فيلم لكن الصوماليين من تونسة وكان الفيلمي وحكوا هذا السجال وهذا الإياه وما شعبنا كسوق يقدر يدور ويمكن الشرف البلد يمكن معاملة يكرم البلد لما نشرب وقت البلد وهو يكسر سبيله لما جاء يرى يبدأ أن يرى الصحافة وهو يسوق ولا يحمل على وقته أنفسك هو يهين مدارا وهو يعاني مدارا أما هذا الذي حتى يقدر يقول البلد اليوم جماهير البلد وهذا الموضوع كي موضوع قادم يتجدد Sana